kadib markii aan arkay in dalku isbeddel u baahan yahay xafiiskani oo ka mid ah xafiisyada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, aniga ayaa qalabaystay, aniga xafiiska si wadaninimo ku jirto, dareen wadaninimo ku jirto, qalabaystay mudane madaxweyne ku xigeen xarigayna aad iiga jarto xafiiskani oo ka mid ah xafiisyada xaafadda Sheekh Axmed Salaan ku soo dhowow. Caalamiin, waxaan aad idinku mahadnaqanaa dadweynaha xaafadda Sheekh Axmed Salaan, ninka xafiiskan ku tabarucay, ku deeqayna, aad baan ugu mahadnaqanaa Xamse. Waa xafiiskii koowaad oo ka mid ah xafiisyo badan oo magaalada Boorama aanu ka furanno maanta. Waa xafiiskii koowaad, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Xafiis imagana waxaan furanaa xafiiskii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina guuleysto, kama lana guuleysato. Waa wadani ka wax qaban karaya, waa wadani. Aqliga wacane karaamo watiyo, waa gara cilmi loo waqtigu la socdaa. Waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Aqliga wacane karaamo watiyo, waa gara cilmi loo waqtigu la socdaa. Waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan, deegaanka Qoorgaab, xafiiska quruxda badan leh, cadceed ay noo taagnaayeen, kolley xafiisyo badan oo dhammaan furi doonaa. Xafiiskani waxa weeye xafiiskii labaad ee saaka waxa ka jaro musharrac jeeda madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo xoghayayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Dadweynaha xaafadda tan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan xafiiskii labaad ka furanaa degmada Boorama oo ka mid ah xafiisyo badan oo degmadu la furayo. Dadweynaha xaafadda tan Qoorgaab aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Xafiiskii labaad ee degmadan ka furnaana wuu furan yahay, waan idiin furnay. Waa wadani, xisbiga wadani. Nabadda ka wada, waa wadani. Waxyeelada necab, waa wadani. Wax badan dhowra, waa wadani. Wadanka dhisaya, waa wadani. Bulshadu wadata, waa wadani. xafiiskan oo ah xaafadda Xalan ee waa xafiiskii afraad ee saaka laga furo ee xisbiga wadani, kaasi oo xadhiga ka jarayo musharraxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga wadani Dr. Maxamed Cali Aw Cabdiraxiim. Waxaan xaafadda ka furanaa xafiiskii afraad ee degmada Boorama maanta aan ka furno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wadani,
xafiiskii shanaad oo xaafada sheekh cismaan ee xaasleyda aan ka furanno xafiiskii shanaad ee degmada boorama oo maanta aanu furno allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar wadna garanaysaa maanu malaynayaa codkiinu waa wadani sidaad noogu hinaysaan maalinta doorashadaad noogu hinaysaan baan doonaynaa dalku waa wadani dadku waa wadani annaguna wadani baan nahay codkuna waa wadani waxaan idiin sheegaynaa dhammaanteen inaan wadani nahay kulmiya maxaynu ku haynaa kulmiya maxaynu ku haynaa maxaynu ka aragnay sawka xaafadaheenni sidaa u egyihiin maaha wadani baynu iska ognahay xaad baan furannaa oo xaafadda xaasley ku yaalla tan iyo saaka xaafado xafiisyo kalena waan furi doonaa dadweynaha xaafadda ku noolna aad baan ugu mahadnaqannaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar xafiiskii labaatanaad allahu akbar allahu akbar allahu akbar waana xafiiska xaafadda dumbuluq waxaanu leenahay xafiiskan ha noqdo xafiis wuxuu ahaa ka qayb gala ololaha waxaanan ku bogaadinaynaa dhallinyarada iyo haweenka isa soo abaabulay ee xafiiskan loo furay inay ka faa'iidaysan doonaan haddii ilaahay yidhaahdo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan xadhigga ka jarannaa xafiiskii 12aad oo ku yaalla xaafadda ardaale ee magaalada boorama allahu akbar allahu akbar allahu akbar inay codka ugu badanna siinayaan maxaada xisbiga wadani ee ay leeyihiin waanu ku kalsoonahay waxaad ka markhaati kacaysaan maalintaad codkiinna aad ku maxay ahaydee magaraysa aad ku dooranaysaan xisbiga wadani ee 13 noofembar haddii allah awooda la aqbalo waxaanu furannaa xafiiskii 22aad oo aanu ka furanno xaafadda cali balaag ee magaalada boorama tan iyo saaka xafiisyada wadani ee magaalada booramaan furanay xafiiskan waa xafiiskii 22aad allahu akbar allahu akbar allahu akbar aad iyo aad farxad nooga ah inaan xaafaddani cali balaag laga furo xafiiskii xisbiga wadani
labaatanaad oo runtii ahaa xafiisyadii ugu muhiimsanaa ee aan ka furno meeshani. Waa isuu guddoomiyuhu ka soo dhawaajiyay xafiiskii 22aad. Horumarka iyaguna waxaan rabnaa xafiiska koowaad ee ugu horumarka badan magaalada Boorama inaanu noqono. Marka waxaan idiin sheegaynaa maxay noo ballana maalinta foodka farta inaynu cod ka siino wadani. waxaan halkan maanta xafiiskii 22aad ee aan ka furanno xaafadda xeradhiiga ee magaalada Boorama waa xafiiskii wadani aan maanta furanay. Allaahu akbar! Allaahu akbar! Waa xafiiskii lagu shaqaynayey, lagu kulmayey, laga soo abaabulayey bannaanbaxyada, lagu soo abaabulayey, lagu tashanayey, codka loogu diyaargaroobayey. Marka waxaan jecel lahay, waa na deeqdeen, aad iyo aad baad noo deeqdeen. Sidaad noo deeqdeenna waxaan rajaynaynaa inaad codkana deeqsiisaan oo codkiinnu muahayo. Codku waayo! Codku waayo! Waxaan furannaa xafiiskii 22aad ee wadani ee magaalada Boorama. Waanu ka furanno xaafadda Sheedheer. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Waanu furnay xafiiskii 22aad ee xaafadda Sheedheer ee uu ku leeyahay xisbiga wadani. Xafiiskani waa xafiiska abaabulka ee laga ololeynayo marka ay bilaabanto doorashadu. Waana xafiiskiinnii, waana xafiiskaad isku urursan doontaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno doorashada soo socota, sababtoo ah kulmiye waan soo tijaabinay. Waxaanan idinka muuqataa inuu xafiiskani noqon doono xafiisyada wadani guushiisu ka soo baxdo ee la xasuusto. Waxaan u malaynayaa weligiiba inuu halka xafiiskaasi joogi doono oo idinkana aan horumarkiinna aad ka qayb qaadan doontaan. Waxaan idin sugannaa insha Allah maalinta Isniinta sida u soo baxdaan. Codkiinnu waxa uu tagayaa 13 Noofambar. Yaan bedelanaa habkan. Laynka booliiska degmada Boorama waa xafiiskii 72aad ee u furo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani Maxamed Cali Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabkan xamaasadda leh ee sida fiican u soo dhaweeyey ee xafiiska furtay ee qalabaystay. Marka shacabka waxa weeye maa la iibsan karaa? anagu waxaan nahay dadka isbedel doonka. Wadani baan codkayga iskalaaad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa noolaada guulaysta. ama aynu maxay ahayday aynu kaga fogaanaysaa midheena aynu kaga dhalayno inaynu gacanteenna iyo codkeenna aynu ku bedelno xisbiga taada haye kulmiye kuna bedelno xisbiga horumarinta ee shacabka ee wadan.